daawada yaal kusoo dhawaadacalan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarka beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha la aqoonsan yahay ee qoorqoor oo furka tuurtay una hanjabay hoggaanka ahlusunna waljamaaca iyo madaxweyne xaafis islamarkaasina sheegay in marnaba la aqbali karin maamulkiisa la aqoonsaday inay kasoo horjeestaan kuwa amni darada diidan, islamarkaasina sidoo kale ugu baaqay in xal degdeg u imaadaan haddii kale magaalada aan la wada joogaynin. Mustar qoorqoor ay dowladda federaalka soomaaliya surtay magaalada dhuusamareeb ayaa imanka ay isku dhigan yihiin ahlusunnada la joogta dhuusamareeb. madaxweynaha la aqoonsaday ee garabka dowladda federaalka soomaaliya maamulka galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa ku hanjabay inuu dagaal adag la geli doono cid kasta oo cadow ku ah kana shaqaynaysa kala qaybinta shacabka galmudug islamarkaasina ku sugan gudaha galmudug haddii aysan si deg dega usoo fadhiisan kursiga wadahadalka. madaxweyne qoorqoor ayaa sheegay inuusan u adkaysan karin kala fogaanshaha shacabka nabadda jecel ee galmudug, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii dadkaasi si deg deg ah la isugu soo dhaweyn lahaa looguna samayn lahaa dib u heshiisiin iyo wadahadal laab furan, ayuu yidhi madaxweyne qoorqoor. waxa uu carabka ku adkaystay in madaxweynaha galmudug inuu gacmo furan kusoo dhaweynayo cid kasta oo maamulkiisa wax ka tabanaysa, islamarkaana uu kala shaqayn doono sidii loo qancin lahaa islamarkaasina kursiga wadahadalka ay soo fadhiistaan. hadalkan ayuu madaxweyne qoorqoor jeediyey kormeerkii uu ugu horreeyey oo ku sameeyey fariisimaha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada dhuusmareeb, wuxuuna amar ku siiyey in si deg deg ah ula dagaalamaan dadka ammaan darrida ka wada deegaanada galmudug, gaar ahaan magaalada dhuusmareeb. hoggaanka ahlusunna ayaa dhankooda waxay magaalada dhuusmareeb ka wadaan shirar ka dhan ah maamulka cusub ee axmed qoorqoor, islamarkaasina ayagana dhankooda ay hanjabaadyo culus ay wadaan. wixii wara kusoo kordha dib ayaa ka daawan doontaa hanjabaantan mastar qoorqoor, hase ahaatee qodobadeena xiga. dhinaca kale, muuse biixi oo soo dhaweeyey raalligelintii madaxweyne farmaajo kana warbixiyey kulankii addis ababa, madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi oo khudbad sanadle ah u jeediyey golaha wakiilada iyo golaha guurtada ee maamulkaasi ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah sida kulankii uu la qaatay madaxweynaha soomaaliya ee addis ababa booqashadii farmaajo ee hargeysa, dhaqaalaha amniga, shaqo la-aanta dhallinyarada, doorashooyinka siyaasadda, arrimaha dibadda ee soomaaliland. kulanka addis ababa ayuu ku hormaray muuse biixi oo baarlamaanka soomaaliland u sharaxay kulankii uu la qaatay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ee ka dhacay magaalada addis ababa ayaa sheegay inuu ahaa mid kadis ah oo aan la sii qorshaynin. sidoo kale wuxuu tilmaamay in kulankii dhex maray isaga iyo madaxweyne farmaajo uu ahaa mid uu isugu yeeray si deg deg ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, inkastoo uusan faahfaahin dheeri ah ka bixin waxyaabihii ay ka wada hadleen. ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa igu casumay shirkii Afrika, waxaana uu ii sheegay in aan la kulmayo madaxweyne farmaajo, islamarkaana uu doonayo inuu kala dhexgalo labada dhinac, waana ka taageeray oo waan aqbalay, ayuu yidhi muuse biixi. raalligelinta ayuu soo qaaday raaligelintii farmaajo madaxweyne muuse biixi cabdi oo ka hadlay raaligelintii uu madaxweynaha soomaaliya ka bixiyey dhibaatadii loo geystay reer soomaaliland ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo garowshiyaha uu farmaajo ka bixiyey xasuuqii qarnigii tegay ee ka dhacay waqooyiga dalka, ayuu yidhi. waxaa kale uu tilmaamay in raaligelintaasi uu arko tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga, ayuu yidhi. waxaan u arkaa raaligelinta tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga, ayuu yidhi madaxweyne muuse biixi. dhaqaalaha ayuu sidoo kale soo hadal qaaday. madaxweynaha soomaaliland ayaa sidoo kale sheegay in dhaqaalaha soomaaliland uu haatan wanaagsan yahay, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in koritaanka dhaqaalaha maamulkaasi oo gaabi ka dhigayo cadaadisyada saaran xukuumaddiisa, ayuu yidhi. amniga uu soo hadal qaaday muuse biixi ayuu sidoo kale carabka ku adkaystay in sanadkan 2020 laga gaaray guulo waaweyn, islamarkaana si heer sare leh loo sugayo nabadgelyada, ayuu yidhi. mudane muuse biixi cabdi ayaa xusay inuu u mahadcelinayo ciidanka qaranka iyo shacabka soomaaliland oo uu sheegay inay ka wada shaqeeyaan horumarinta amniga dalka maamulka soomaaliland. doorashooyinka khudbadda madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa qeyb ka ah wuxuu uga hadlay doorashooyinkii muranka badan ka taagan yahay ee maamulkaasi, isagoo uu ballan qaaday inuu furayo xisbiyo cusub, taasi oo uu noqon doono xalka keliya ee lagu soo afjarayo khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee doorashooyinka soomaaliland, ayuu yidhi. waxa uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda soomaaliland. siyaasadda arrimaha dibadda ayuu madaxweynuhu ku darsaday, wuxuuna qiray in ururka midowga Afrika uu haatan diyaar u yahay dhegaysiga qaadiyadda soomaaliland, sidoo kale dalka Turkiga, Sweden iyo kuwo kale oo uusan carabka baabin
oo carbaabin ayuu sheegay inay danaynayaan sii anbaqaadista wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo Sweden waxa ay la xiriireen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka dalbadeen in aanu dhinaca uga arin wuxuu yidhi dhinacna uga harin sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland, ayuu mar kale yidhi madaxweyne Muuse Bihi Cabdi. Shaqo la'aanta ayuu ka hadlay ugu dambeyntii khudbadda uu jeediyey. Muuse Bihi Cabdi waxa uu kaga hadlay shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliland iyo duruufaha adag ee ay wajahayaan, wuxuuna shaaciyey in xukuumaddiisu ay samaysay sanduuq gaar ah oo lagu horumarinayo dhalinyarada oo haatan ku bixiyey lacag dhan 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Si kastaba haatee, Muuse Bihi ayaa ka warbixiyey arrimahaasi farmaajo asiga waxay ka wada kulmeen. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya xukuumadda oo ka hadashay arrin ku saabsan baasaboorka Soomaaliga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse oo ku sugan dalka Switzerland gaar ahaan magaalada Geneva ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha amniga dalka. Waxa uu sheegay wasiirka in 3 sano lasoo dhaafay ay wasaarad ahaan ku dadaaleen wax ka qabashada amniga dalka Soomaaliya. Ayuu yiri dib u habeyntii lagu sameeyey bixinta iyo arrimaha quseeya baasaboorka Soomaaliya oo hay-addaasi ay wasaaraddooda hoos timaado dhinaca booliska iyo tababaro la sameeyey ayuu ka waramay. Iyana wasiir Cabdinaasir Saciid Maaxay ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixiyey kulamo Geneva kula yeeshay xubnaha ka socda dowladaha taageero Soomaaliya sida Kanada iyo Ingiriiska oo arrimaha horumarinta dhinaca amniga Soomaaliya kala niqaasheen, iyadoo wasaaradda amniga Soomaaliya ay sidaa sheegtay oo guulo ay gaartay ah. Haddana waxaa jira mararka qaar in weeraro dhiig badan ay ku daataan ay ka dhacaan qaybo ka mid ah gobollada dalka oo caasimada ugu horeysa magaalada Muqdisho, isla markaasina si weyn loogu baaba'ay weeraradii ugu dambeeyey ee mar dhow dhacay. Dhinaca kale, dowladda Kenya oo gacanta ku dhigtay gaadiid loo soo waday Soomaaliya oo aad casri u ahaa, ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay gawaari kala duwan oo loo soo waday Soomaaliya iyo dal kale oo Afrika dhaca. Kenya ayaa sheegtay in gaadiidkaasi ay sharci darro ah loogu gudbin jiray wadamada Soomaaliya, Burundi, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Uganda, Malawi, Tanzania iyo meelo lamid ah. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in la wareegiyo in la wareegay baabuurtani oo ay ku jiraan kuwo casri ah islamarkaasina aad qaali u ah. Sidoo kale, qoraal uu kasoo baxay booliska ayaa lagu sheegay in ay la xiray 37 qof oo ku lug lahaa gaadiidkani, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgallada ay sameeyeen ciidamada amniga. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa horay ula wareegtay gawaarida ay saarnaayeen badeecooyin kala duwan oo loo soo waday gudaha Soomaaliya kadibna burburisay, islamarkaasina halkaasi dhaqaale xooggan uu soo gaaray dadkii lahay. Arrintani ayaa sidoo kale haatan ku soo aadaya iyadoo uu jiro midmada u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo weli isugu haya arrimaha la xiriira kiiska badda ee yaalla maxkamadda adduunka. Halkaan naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan nala joog oo subscribe saaro kambeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey.